kulan degdeg ah oo ay xisbiyada wadani iyo wicid isugu yimaadeen halkana waa xarunta guud ee xisbiga wicid ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa kulankaasi oo saacad qaatay kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wicid engineer Faisal Cali Waraabe waxana uu dhaliilay u soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu sheegay in labada xisbi ee wicid iyo wadani aanay mar dambe wax wada hadal la furi doonin madaxweyne Biixi madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqo la yeelana wax shaqo la yeelana wada shaqo la yeelana ma jirto inta waxa weeye horta waxa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisa iyo uurkiisa hadalkiisa yeelan waayo waa masiibo weyn weeye qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisa is yeeshaa madaxweyne Muuse labada sano hadda dalka hayay khudbado uu ku akhriyay ficilkiisu ismale waa madaxweyne ugu horreeyeena soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeyay kala duwan yihiin doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ku saaranta madaxweynaha asxaabta kama saarnay laba sanadood waxaan doonaynaa madaxweynahaas inuu doorasho qabto mar marsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa madaxweynaha waxaan u sameynay concession badan baan u sameynay tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyay ugu dambeyntii baarlamaanka loo gudbiyaa la yidhi baarlamaanka uu ka hortegay baarlamaanku kii diiday nin aan sharciga u lahayn ilaa waxa weeye la tariiq baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha haddana waan u dul qaadano tc baan u ogolaanay in toddoba la magacaabo labana hadhuuta lagu dar labada xisbi leeyihiin siuu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo xubin aan sharcigu sheegaya inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho guurtuna ha korodho taaduna ha korodho doorashadiisu waxaanu sheegnay madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin haddaanay doorasho dhicin madaxweyne noqon maayo muuse maa noqonayo ma joogayo runtaa idin sheegay hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay talaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sahayn anagu waxaanu sameynay oo sugnaa guddi baan isu qabanay guddidaasoon qabanay oonu ogolaanay uu mandate siiyey anaguna aan siinay kalsoonidii ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn koo wuxuu sameeyey guddidii la isku haystay ayuu dhaariyey laba wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo laba sanadood ah joogtiin in la isku haysto saddex wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubinta la isku haysta afar qof ay doorteen laba qofna ay ka hadheen taas waxay ku tusisaa inuu muuse muran u taagan yahay laakiin dalkani muran oo maayo waa laga tashanaya dhibaato aan maanta muuse ahayna dalkan male dagaa soomaaliland iyo soomaanta meel looga baqayaa shacabka reer soomaali baan sheegaya khatarta soomaaliland maanta ku eegana waxa weeye muuse waa hawshiisii loo doortay ka baxay oo muran iyo gaar u joog wuxuu yidhi waxaan casuumayaa madaxweyne wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusbi waxaan leenahay anagu labadaas sanadood toban jeer baanu madaxweynaha la fadhiisanay usaa markasta wati u dambeysay ahayd 26 June uu xafladii ka yidhi waanu kulminaa wax wanaagsan uu ka soo baxaya waxba kamay soo baxay kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto garb waxaanu geynay heerbeegtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer soomaalilanda oo iskugu jirta ummaddeena oo dhan hay ka kooban yihiin kuwaasaanu suginaa muuseaanu wax dhammaan ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto madaxnimadiisana waanu ka tashanaynaa hadduu maanta doorashada qaban waayo
xariirka wasaaradda telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa.